waxauu filan soomaaliya ku qabtay shir ee saxaafadda loo diiday kaasi oo looga hadlayay arrimaha maamulkaasi koonfur galbeed waxaana la sheegay inuu si weyn ugu taageer haya in lafta gareen iyo maamulkaasi meesha laga saaro shariif sakiin iyo sidoo kale hadhaadigii ee kooxda t b l f ay kaga tageen soomaaliya ayaana halkaasi ugu tegey waxayna isla qada dhigeen sidii ay uga taqalusi lahaayeen maamulka koonfur galbeed arrimahaasi oo dhan ayaynu barnaamijkeena kuqaadaa dhigi doonnaa waxaana ku horaynhaynaa ku da wa daawadayaal kulankii ee eh, madaxweyne e eh, lafta gareen uu maanta la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo sidii xaalada maamulkaasi loo dejin lahaa haddaba dawadayaal intayna e eh, barnaamijka u sii gudagelin waxaan kaa codsana marka hore inaad chanalkeenna kusoo biirtay adigoo sabskrib sii dhahanaya sidoo kalena barnaamijka lyke sii saar si w saxaabkaleu sii gaado ugu horayn aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis lafta garen ayaa bilaabay qorsho uu xal nabadeed ugu raadinhayo dhibaatadii shalay ka dhacday magaalada baydhabo ee caasimada ku meelgaarka ee maamulkaasi koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen ayaa maanta madaxtooyada maamulkaasi ku qaabilay ee odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi kulanka lafta gareen iyo odayaasha ayaa waxaa looga hadlay ee sidii ee doorka nabadeed ay uga qaadan lahaayeen ee xaluhelista shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada baydhabo ee xarunta gobolkaasi baay oo sidoo kalena xarun u ah maamulkaasi odayaasha dhaqanka ee koonfur galbeed ayaa dhankooda u sheegay madaxweynaha inay door nabadeed oo odaytinnimo ay ka qaadan doonaan sidii ay dhibaatadaas uga hortagi laaayeen waxna uga xalin lahaayeen madaxweyne lafta gareen oo isagu hadda maamulkaasi hogaan u ah ayaa waxaa dhinaca kale uu culaysyo xoogan ka saaran yahay dhinaca villa soomaaliya oo adeegsanaysa qolyo sheegan haya siyaasiyiin balse laakiin aqligoodu uu siiyey in magaalada baydhabo ee xarun u ah maamulkaasi qalalaasa iyo sidoo kale qalqal amni ay ka aabuuraan waa tahay wixii ka soo bir arrintaasi waxaan kusoo gudbin doonaa iyo dhaqdhaqaaqyada dhinaca waxgaradka maamulkaasi ee qeybaha kale ee baramiyadeena balse laakiin waxaan haddana dib ugu laabanaynaa isla umuur ku saabsan iyo iscasilaada wasiirkii ee warfaafinta wasiirkii warfaafinta koonfur galbeed ilyaas cali nuur ayaa caawa xilka iska casilay isagoo sheegay in arrintaasi ay ku timid dagaalkii shalay ka dhacay magaalada baydhabo ee xarunta ee maamulkaasi koonfur galbeed wasiir ilyaas ayaa aad uga carooday sida uu sheegay markii la laayay dadkii uu ku matalhayay dowladnimada koonfur galbeed isagoo sheegay in wax aad looga xumaada uu dadkiisa kula kacay madaxweyna lafta gareen sida u hadalkiisa u dhigay wasiirkii warfaafinta ee maamulka koonfur galbeed dhacda aad u fool xun oo qof qalbigiisu islaannima ay ku jirto uusan qaadan karin ayaa baydhabo ka dhacday waxaana lagu dheelay dowladnimadii oo aan wakhti badan u soo huray maanta waxaan go'aansaday ayuu yidhi wixii shalay baydhabo ka dhacay darteed inaan xilkaasi ka tago ayuu ku yidhi wasiirkii warfaafinta oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada baydhabo sirya ayaa sheegay in xukunka uuu joogay in dadkiisa uu ku matelo dowladnimo waxna uu ka dhisay balse uu maamulku uu kaga baxay balantii sida usheega in kasto uusaheegin balanta looga baxay dhinaca kale eedayn culus ayuu u jeediyey madaxweynaha maamulka koonfur galbeed waxauna ku eedeeyey in isaga iyo odayaal ay u tageen balse laakiin arintaasuku gacansaydhay sida uu isagu ku doodhayo oou sheegay in ballantii uu la galay oo ahayd إن إيه ماركتي عن إيه نمان كاسي ويرك السوق أنا ردة من وقاب بحي لفت وهذا الكيس أولي جاي إذا إيه إيه مذا يتوبي إيه يكوعس هذاي إنه إيه إيه احترامها البيت أوأي نمرضن به أنا لو عديك سياسي صد استيدن سيشعبك إيه أي سياسيين البيت دورتان هو جاميو أيكون على سيجين دين عكال الدولة فدرارك يبدأ حين محمود ayuu sidoo kale waxa u sheegay in xaalada maamulka koonfur galbeed ay soo farageliyaan wasiir ilyas ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis laftagaleen in uu kursiga iskaga tago dhowr arimood baan dabadayaal rabaa inaan ka kor istaago issilaada wasiirkii warfaafinta ee maamulka koonfur galbeed midwaa mid e maleeshiyaadkii shalay weerarka soo qaaday ee magaalada baydhabo e iyagu ka riday laaawaaaogen dabadayaal isbuucyadiilasoo dhaafay in maleeshiyaadkan iyo sidoo kale askarta dawlada qayb ka mid a oo ayagana ay nimankaasi fadhigoodi yahay magaalada muqdisho ay u gacan haadin hayaan in ay muddo isbuuca ay isku urursanayeen gudaha magaalada baydhabo waxaa kaloo xusid mudan dowlada uu ka tirsanaayee wasiirka ka ahaa inay soo bixisay awaamiir ku saabsan sida amniga loo sughayo ayada oo ka mamnuucday guud ahaan magaalada baydhabo in ciidamada ammaanka suga hayo waxaan ka ahayn inuusan hubku dhex wadan karin dhinaca kale waxaa xusid mudan shir jaraa'idi ku qaban hayeen ee magaalada baydhabo nimankii shalay ee weerarka soo qaaday e iyagu isku dayey in magaalada ay qas iyo qalalaase ay ka ridaan waxayna sheegeen in cabdicasiis lafta garen ay meesha ay ka saarahayaan hubbayna soo qaateen wasiirku marka waxaad moodaa wixii shalay meesha ka dhacay laftiisu uu qeyb ka ahaa marka la fiiriyo niman hubaysan oo hub soo qaatay magaalo sistem iyo maamul uu ka jiro ayay hub soo qaateen oo ay dagaalkusoo qaadeen amniga iyo kala dambaynta maamulka loo xilsaaray oo mas-uuliyadeeda leh mise maleeshiyaadkaa mas-uuliyaaisalaaa suaubaaa iaweydiiywasiirka waaa kaloo xusid mudan qolyaha u yeedhanhayo iyo waxa uu ka hadlayo waa waxaad moodid inay si toossagalaftiis u lug u kuleeyahay ma ahan in adigoo masuula mas-uuliyadaadu inay noqoto magaalada hadii ay cid halal iyo abnidare ay ka abuurayso oo hataa ay beel kuleyihiin amaaad dadmamla dhaafay had ay ku jiraawax dadkaiagoabtogoowlbdraewbki dwlaawata lagu ogaa difaac iyo inuu a-sabaab dadka ka celiyo alagu gma-uuliyaasna ku mushaaaaa intu qorigii difaaca kala soo baxay magaaladii uu difaacay dib ugala soo laabtay ooyihi halkanaan dagaal ka bilaabhaya waajibaadka ee laga qabsan lahaa ee maaragt waxaweyaan looga hortagi lahaa maxay ahayd marka waxaa fiican in caqligu shaqeeyo haddaad wasiirtahayna kii qori daba wataba uu kugu shirto shidaal oo maaragt waxaweyaan uu ku qaribo waa inaad garatid qadiyada u taagantahay walaalka haduu qaldan yaha waa inaad qaban kartid haduu saxan yaha laga qaldan yaha waa inaad taageeri kartid ood qalad ka qaban kartid laakiin ma ahan walaalka haduu qaldan yahay iyo hadduu saxan yahay laba jeeraba garab baan ku siinaya nin esiista maamul oo ka jira meesha ee hub usoo qaatay oo asagu ku dhawaaqaya magaalada intuu bartankeeda soo histaagay dagaal baan bilaabhaya ayaguna weerar ka bilaabay sida wasiirka amniga ee koonfur galbeedba sheegay ciidamo roonday iyo amniga inay xaqiijiyaan u socda oo magaalada ka roondaynhaya ayaa rasaas lagu furay marka askari hubaysan oo amniga loo xilsaaray oo rasaas lagu soo furay waxaa kale uu samayn lahaa maxay tahay marka laga soo tago nimanka muqdisho jooga ee beenta iyo brobagandhada wada ee soo koobeenhaya hadalladii xasan sheekh maxamuud iyo cabdiraxmaan cabdishakuur ay warbaahinta ka sheegi jireen ee beenta ahaa ee hadda mid mid maaragta waxa weeyaan mucjisada ku noqote maalinba mid ay beenoobahayso ee guri baa la weeraray iyo waxbaa la tacdiyey iyo waxbaa sida la sameeyey iyo ciidan baa la gaday beentii oo kale ayaa muqdisho laga shubhayaa marka brobagandada marka laga soo tago xaqiiqada jirta waxay tahay maleeshiyaadkan ayagaa warbaahinta la hadlay ayagaa sheegay inay dawladda ay ka horyimideen oo ay hub usoo qaateen walibana dadka maaragtay meesha ka dagaalamay ee hubka soo qaatay laba isoogu jiraan dad waa dad maleeshiyaada oo dhalinyaraa oo lasoo qalday oo maaragtay hadaf qaldan maaragtay loo sheegay oo lala soo hadlayo taleefon loo soo diray kuwana waa kuwa ciidanka ka mid a oo difaaca lagu ogaa oo inay dadka al-shabaab iyo ea, maaragtay waxaa kale dhibaatada wadaba ay ka ilaaliyaan lagu ogaa

maxau <laughs> la hadli weyday oo aad hubka uga dhigi weyday oo aad ugu sheegi weydey mee sistem iyo dowladnimoa ka jirta sistmkaas waxaanahay in lagama ogolo qas iyo qalalaasana loogama baahna maadhihiwedaq anhadaladaaduna waxaa moodaa kuwii shalay ka hadlaya muqdisho kuwasiaalbaamaran laadheadlaumqathresalioo dhej ooisagoo maaragtay waxa weeyaan diriis dowladeed xidhan darajo dowladeedna haysta darajadii shacab kuwa ixtiraamina haysta buu la soo ho istaaga dowladnima meesha kama jirto ka hor yimid waana ogeyn halkuu ku dambeeyey ismaaciil cumar gilla ugu dambayntii inuu u shaqaynayo shaqaalahu ahaa loona adeegsaday qarankii soomaaliya in la burburiyo ayuu ku dambeeyey adigana waxaa moodaa in maamulkaa lagu adeegsanayo niman ayagu waxa weyaan lasoo adeegsayay laftooda oo muqdisho jooga oo maaragta waxa weeyaan dad kale ay dabada ka riixayaan danta koonfur galbeed iyo shacabka reer koonfur galbeedna aan wadin inay kusii adeegsanaan waa nasiib daro marka intaasaan isaga rabaa inaan kaga gudbo waxaan ugu dambeyntii kusoo gabagabeynhayaa madaxweyne xasheek maxamudshale waxauu sheegay inuu ku xun yahay dhibaatadii ka dhacday magaalada baydhabo waxuna sheegay inuu door wanaagsan uu ka qaadanhayo isla xalay waxaa magaalada muqdisho gaar ahaan filla soomaaliya uu isoogu yeedhay shariif sakiin iyo rag kaloo la halmaala asagoo kala hadlaya sidii meesha looga saari lahaa maamulka koonfur galbeed waxa warbaahinta loo sheegay dadka soomaaliya loo sheegay iyo waxa lagaga shaqaynayo guriga filla soomaaliya ku yaalla ee madaxtooyada

En rabana in dib loo celiyo maamulkaasi oointahaystaaniyhormaramhtanywlibaa kaalinta siyaasadeedee heer fedraa kuleeyina meestaa aggaas ka socotaa wixii kasoo bira umuurahaas iyo oogahaas xasaasiga iyoxaalada kacsanee baydhababa iyo hadba alkaa ku dambayso waaakusoo gubindoona qaybaa kale banaamiyaeena dhinaa ale wasid mudadaaadayaalin waa loo soda in qalda yawaaku garan kartaa oo dadka caqligu saliimkamay ku fahmi karaan dib u heshisiin baa lagu baaqay waa soo dhoweeyeen markii hore inta ka horeysay intii wakhtigii lagu ballamay qaska iyo qalalaasaha iyo dagaalka maxaa loo qarxinayaa haddii wanaag iyo wadahadal la rabo iyo nidaam xataa haddii doorasho la rabo doorashadu soomaaha in lagu heshiiye marka hore in nabad iyo deganaansho lagu doorto soo maaha maxaa loo sugi layahay cabashaa hadday qabaan oo ay maamulka wax ka tirsanayaan gugal baa fisana gugasha maxaa u sugi laayihiin maxaa looga gaadhsiinhayaay oo dagaalka loo qarxinayaa ma rabaan wanaag iyo maaragtay in la wada hadlo iyo in miiska wadahadalka wax lagu dhammeeyo inay qas iyo qalalaasi iyo xoog iyo qori afki iyo dhiig daata taasay ka doorbideen marka taasna waxaa moodaa inaysan suurtagelahayn ciddii qalqal iyo dhibaato waddana dadku inay iska qabtaan maamul iyo shacaba oo wax loo baahan yahay marka miiska wada hadalka guddoomiyaha golaha shacabka oo ay ku kalsoonaayeen ayaa ku dhawaaqay isaga maxay u qanci waayeen maxayse u sugi la' yihiin isagu shalay waa aho hadlay wuxuu sheegay inuu arrintaasi la fashilinhayo o shirkaasi in la fashiliyo maaragtay looga jeedo dagaalka iyo dhibaatada halkaasi laga abaabulayo marka waa nasiib darro waxa laga wado maamulkaasi iyo dhibka halkaasi laga abuurhayo fidnadaasina ma wanaagsano iyadoo oo la xeli karo wax ka wanaagsan oo wadahadala oo aan dhiigyadoon ku daadanin la heshiin karo waxa la ysku haya iyo xaaladda meesha taalana nidaam iyo sharci hadduu wax lagu maamulhayo waxaa inta badan lasoo qaataa dastuurka koonfur galbeed dastuurka koonfur galbeed cidda dejisay meena maamulka koonfur galbeed ahayn golaha sharcidejintu muusan ahayn golaha wakiiladaee maamulakoofur galbeed saga ma dib loogu laabto asaga jideeyey in mudada xileedka madaxweynaha iyo kan baarlamaanka ay isku waqti noqdaan asaga ma dib loogu laabto arinta marki waaarja inhibaatada maamulkaaslala dabasa inaysan dhicin oo ilaahay uu ka sabatobixyo nabadgelyadiiyo amniga iyo horumarka iyo inta la haysta inaan layska daadinin oo in lasoo biirsado oo deegaanada ay al-shabaab ka haystaana layska horeeyo amniga iyo horumarkana lasii laba jibaaro horey loosii dhaqaaqo in sidaas ay ku fikraan reer koonfur galbeed oo aan ciddan aan usoo wadin oo qas iyo qalalaaso un la damacsan inta haysaanna ka daadin haysa in kalena aan usoo wadin inaysan ku hodmin baan u rajaynaynaa oo ay gartaan meesha maslaxadda iyo wanaag ugu jira iyo horumarka iyo nidaamka iyo sidoo kale dowladnimada intaba intaasaa rabaa inan kusoo gabagabeeyay adigana daawada qaybta kumentiga ee fikrgaa salimka nagu raabi kartaa inta barnaamij ka midama